xafiiska xeeraaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo hor keenay dacwad ciqaabeed laga soo gudbiyey saddex eedeysane oo ku eedeysanaya dembiyaal kala duwan oo ay ka geysteen magaalada Kismaayo. Maxamed Sheikh Cusmaan, xeeraaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maxkamadda ka hor akhriyey eedeymaha loo haysto saddexdan rag oo midkood yahay mid maqan ah. Waxa uuna maxkamadda ka dalbaday in ciqaabta u qalanta la marsiiyo raggani. Eedeyntaas waxaa eedeysana ka ah saddex qof oo laba oo mid maqan yahay. Midda koowaad, qofka koowaad waa Maxamed Cabdi Kulmiye ina salaadu yarow Yuusuf, da'diisuna ay tahay 38 jir, kuna dhashay degan Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Ninkaas gudoomiye waxaa lagu eedeynayaa qodobada kala ah 343 iyo 342. Qodobadaas sheegayo in uu ninkaasi sameeyey qirsin yahayen maandooriye in uu sameynayay gurigiisana lagu cabay. Labo, waxaa kale uu sameynayay maandooriye ayuu ka ganacsanayay. 8 jir gaan baa lagu qabtay oo aan maxkamadda horkeeni doonno. 8 jirgaan oo khamri ka samaysan oo 8 jirgaan ay khamri buuxaan. Magaaladan dhexdeeda uu ku sameynayay waa nin waqti dheer ka ganacsanayay, waqti dheerna sameynayay. Sidaas darteed waxaan rabnaa ninkaas aan ku eedeyneyno qodobada aan soo sheegay in ciqaabta uu leeyahay ay xusayaan qodobadaas in la marsiiyo. Ninka labaad waa Saciid Cabdi Gaabane ina Faadumo Maxamed Cali oo 17 jir ah oo ninka labaad ah, degan kuna dhashay Kismaayo oo ninka labaad ah oo halkaa ku jiro gudoomiye. Waxaa lagu eedeynayaa qodobka 484 kaasoo ah fal burcadnimo. Wuxuu ku kacay fal burcadnimo oo ah lacagtii laga shaqeeyey khamradaas ayuu maxaaliiraa si xoog ah oo bareer ah ayuu u qaatay. Sidaa darteed waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh inay dul dhigto ciqaabta uu mudan yahay sheegayna qodobka aan ku eedayn. Ninka saddexaad oo maqana ah lana yiraahdo Saadaab Cabdiqaadir Salaad, ninkaas wuxuu ku eedeysan yahay kuna eedeynana maxkamadda horteedana ka sheegayna qodobka 298 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo tilmaamayo kaalmeen ama kalkaalid qofka fal dambiyeed ka sameynaya. Sidaas darteed waxaan rabnaa maanta inaan maxkamadda sharafta leh usoo jeedinno eedaas waafaqsan qodobka 71 xeerka ciqaabta. Waxaana codsanaynaa oo welina soo bandhigi doonaa insha allahu tacaala khamradii ay sameynayeen ka ganacsanayeen fadhiyada soo socdo. Waxaana codsanaynaa qodobada aan ku eedeynay ciqaabtooda in la dulo. Maxamuud Aad, Urbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.